كي أفر سنة كهر دنت حال إلا في صباح صدا لا في أنا سو أنا يا كلو نو بحنا دولة ما بحنا أنا إنا بحسنا وصاب بحنا أنا كو أحسن أنا جميت كين صاب بحسنا أنا جانا أحسن إنه وح التبراد وح نقطر يعني مجرتو دولة وح كفيلنا إنه ما أهان قف كي أسيق دنت وقرح كدنت وأوجد ثم لو كنت متلوذي وقرح دنت نكان وري لباتن دور سنة كهر دت كلا أحسن هذا دبلوس فاجا مسيب دورا ورقنا سا دولة وشقينا أي oo qaran ku shaqeynay oo marar 8 sano ka hor nooga dambeysay amaan soo saaray halkaan ku suganahay oo in kala soo hadnayno waa qabuuraha calamada oo ah duuleedka magaalada Muqdisho halkan waxaa soo buux dhaafiyay boqolaal dad ah kuwaasi oo heeladooda ka soo saartay qabuuraha iskuul buluusi ee magaalada Muqdisho oo maanta halkani ku aasaya dad aad u fara badan ayaana waxa ay halkani ay hatan ay ku aasayaan dadkaasi oo siman hore ay ku aaseen qabuuraha iskuul buluusiya balse hadda amar ka soo baxay dawladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale eheladooda ay dib ula soo baxeen ayagoona keenay halkan si ay ugu aasan balse arinta la yaab kale oo dadku ay nala wadaageen halkan aan kula kulanay oo eheladooda ku aasanaya qabuurahan calamada ayaa waxa ay sheegeen in halkii qabuuraha iskuul buluusiya oo dadka ay ka soo qufanayeen looga qaadayay lacag gaaraysa $25 sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka sidoo kalena waxa ay nala wadaageen in halkan looga qaaday lacag gaaraysa $130 waa sida ay hadalka ay u dhigeen qaar ka mid ah eheladii dadkooda halkan ku aasanayay oo qabuuraha iskuul buluusiya magaalada Muqdisho kala soo baxay ayaana inala hadlay waxana ka mid ah hadaladoodii waxaan u imaad walaalkay oo 4 sano ka hor dhintay xaal la fiis baxsada la fiin soo aadnay ayaa kala noo bixin dawladda ma bixinin anaga inaan baxsana u soo baxna waan soo baxsan haalaad $5 ha aan balaaskina $30 qabuuraha markii hore waxaan la idinku waalidin siina hadda soo baxsatiin qabuuraha diyaar ah haddana imaan waxaan la ilaati ishan ha ha boqol isadana gooni waa iyadana waxay tahay ma aqaanaan ay ka socoto walaa dawladda arintaas dhib waay in dadkaas ay caabiyaan wixii is caabin karo ama lacag heesto waaba heesto kaan haysanin inay garab siiyaan waa dadku isku mid inay ka dhigaan ma aha ha dadku isku mid ma aha taas ay ahayd ku talgalkeena saas waa waxa is dhayn dhulaal idin siiyay qabuurta waa idin qoday ma fahamtay saa wadiin waa geysanaysana is dhayn haddii imaan waxa la dhahay lacag waa ha taagan qabuur qabuuri dhana la seen wata xaaladda dartiin ahan iyo qaraabo waa waxaan meesha family ka dhan waa kala un xarist dawladdu ma idin sameysay meel oo bilaash ah oo si lacag la'aan ah dadka lagu qaasan may intana lacag u soo lacag telefoonkeena ku soo galan kisteen yar telefoonka ku jirtaa tuuranay anaga ku aasan anaga meedkeena soo baxsan anagaana aasanayn wax ee tabaraad wax nagu tareen ma jirto tool bujanis bu umahay sababtoo ana ba meedkayga dhabta ku haystay maxaa mashquul dad kale ku mashquulatay dan tabar u lahay ummadaas masaakiinta dad badanaa meesha ku aasan oo hooyooyinkoodi walaalahoodi ehelkooda ku dhamaaday oo ha meedkoodi la asiin ooyinta ka bixisay baroorta ka bixisay ilaah baa waxaan dhihi lahaa amaan ha laga siiyo ha la iska dhaaf anagu waaba la soo baxnay amaan hala siya dhila masaakiintaas meesha joogta ha loo daayo dhila dawlad u shaqeynay oo qaran ku shaqeynay oo marar 8 sano ka hor nooga dambeysay amaan soo saareen waan inta joogta u jeeda intaan umudo inta imaado waa waxaana keenay u jeeda kulli inta miski ma jirin maanta waxaana keenay u jeeda dareenana keenay dhibaana keenay waa u jeeda dawlad wax ka filanayna ma ahan qofkii asiga u dhintay oo qarax ka dhintay waa u jeedaa 2007 uu qarax ku dhintay ninkan abtigee marka maad meesha oo la u jeedaa kaalmo hataa ma lahan aniga waa iska dhibaato sana wixii waa u jeedaa kulli wax lacag ma naga qaadin wax oo nin qalal hal qof oo wax inta xagga dagtay qof lacag laga qaada dhama jirin dadkii dhaheen been waay aniga hadda laba qof abtiyaasheena soo baxsanay magaca diiwaan gelinay wax kale oo dawladda lacag naga qaaday ma laha ha dawladda qofkii dawladda dhahay lacag aan dhiibooyna taas been waay wallahi inay caawiyaan dadkii saas ee aniga hadda dadkii inta waa u jeedaa marka inta la imaad $130 waay gaariga ku jiro $50 laga soo saaraa waa u jeedaa qofkii awoodin waxa waa inay garab istaagto ummadda dhibaatadaas ay haysato inay caawiso aan ugu baaqa magacaygu waxa la yiraahdaa Abdulla Ali Maxamed waa dhowahay walaalay qabuurihii ii sheegay iskuul buluusiya dadkii waxaan ahay dadkooda ku jiray oo la soo faagay hadda waxaan joognaa qabuuraha Barakaad
ولكن نسيب درا وارنا إن هذا الدولة دي سومالية عايز لها إن هرمر إيه وحكي لها إنك سوين إن هذا قبوره لبعضين إيه دور سنة كهر ذات كل عاس إن هذا دبلو سوف فاق نسيب درا وارنا صح والله إني هو أنا جدالة وقلت غير ذات كوا رجع إيه هو رجعي إن أنتم بقوي ما ذي لكن إذا رجع إيه هو رجع شجع إن لعجنا لقى قاضي وص أو كلا صلا عشان عشان عن دور لقى قاضي أي شجع مرك أبو ساسي وحوجران أنا وعلي إيه هو رجعي ذات كي صار كم يجرين لكن قبور أنا قوي ما ذم فهمت وأكو صدق marka boosaasi waxa uu jiraan kulli waa adragtaan waxa ummada hadda meeshan 200 samti hadal sheegay nimanka qabuuraha qodo waxay sheegeen 207 in hadda saaka ay kaliye aaseen marku aan aragtaan de waxa hadda meeshii yaala hadda waxa maalo daqiiqda loo keenay dadka baarta waa ka marka dawladdu waxa ugu baaqaysaa maadaama ay jiraan dad oo aan dhaqaalihiisan dawladdu waxaan baa u dareeyaa bal dadkii hadii dad waxa jira aysan aboodin qabriga hadda meeshan qabriga 300 dollar laga sii qabriga meesha daan taagan qabriga 300 dollar la siiya dad waxa jira aysan aboodin 300 dollar dawladda hadii ay in case ay keento in dad qabuuri ay bixiso in hada meel kale ay u yeesho qof mid qabriis la soo baxo kala ay lacagta 300 dollar ay ka bixiso oo barakaad 300 dollar ay qaataan ay ka bixiso intaas ugu baaq laha kulli waxa kale ay sheegeen noo dhowra malahan in qab meel 30 sano iyo 40 sano 70 sano kor lagu aasana in hada dadkii dib loo soo qofana sabab dare u arana laakiin waxa ay aataba dad aan aboodin ay jira inay 300 dollar iska baxshaan dawladda ka bixiso intaasale waxa dhacayo aad baan ugu xunnahay masaakiinta oo muslimiinta marar dhamaadeen oo waxa waaye wixii la kulmi lahaayeen ila kulmeen in dib loo soo saaro aad baan ugu xunnahay waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicun intii maxaan ku jiraa ku dhibaateysan iyo ilaaha u fudeyo aasitaanki oo ujeedin aad baa loogu dhiban yahay marka waxaan leeyahay halagu waan toomo waxa isma qald wey way ku jiraan waa awal waay way ku jiraan laakiin waa weyn waa soo waya anigu meesha maan tagin laakiin waa umadii tagan ka imaadeen ayaan la kulanay waa dhaqaal way jiraan laakiin ma xaqiijin karo laakiin anigu waxaan uga jiraa waa weynay wallahi billahi adiga meeshaas horta markaan tagnay maanta yaani waxyaalo badan aan la kulanay waxaan aragnay dhowr ilaa iyo 40 qof sodon iyo dhowr qadaadi qof oo dadkooda la baxayo dadka qaar la foodiyo xitaa yaani wax yaani oo la maleysan kara ma aha marka wallahi aad iyo aad aan ugu xunnahay inay taas dhacdo haba dhacdo muxuu meh haddana waxaa macquul ah dhulkaas oo dadkaas intaas sano ay ku duugnaayeen talaga soo saaray yacni xumaato kale ma keenayso inay dawladda ay bixiso laakiin waxaa dhibaato keenayo annaga hadhow dambe oo dhibaato nagu noqon karto oo aan dhibsanaynaa in dhulkii oo dadkeen maanta laga soo saaray dad gaar ah inay ku danaystaan annaga maanta wax lacag nala weydiiyey ma jirto laakiin shalay waa la sheegay allahu aclam taas ma ku dambaawi kara aniga عبد الحكيم حسن علي راديو تلفزيون كيراوين دولت كم مقالة مقدشو قبورها على مضى دولت الصومالية يان دوان وحي أمرتي إن ضد كو آسن سكول بلوسية أي هلدو دا أي كلب حان أو كو آسن ميلا كلي أي دوانا أرين تاسي إلا يشريتو أي كتاقند قبورها سكول بلوسية مقالة مقدشو بقول الشعب أيانا هل كان aan haatan ku sugan oo ah duuleedka magaalada Muqdisho si ay ugu aasan eheladooda oo ay kala soo baxeen qabraa iskuul buluusiye magaalada Muqdisho Cabdixakeen Xasan Cali raadi haye telefishka Hiraween duuleedka magaalada Muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bilah uga shubay dahab koor nambarka xidig 1 ibr 1 afar gees